horay uga maan hadal way anigu waxa weeyaan shaqadaydu waa waa dhaqaale horay wax siyaasada faraha ula maan galay kama hadal laakiin maanta kelmad yar oo guubaabin baan leeyahay horta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waa uu ku mahadsan yahay sida quruxda badan mar waliba qarinkiisa uu qabanayo dhalinyarta qaranka berigaan yarayn markana lagu yidhaahdo ubaxa iyo hogaamiyeyaasha mustaqbalka tiin waxaan dhihi jirnay odayaasha meesha kama baxayaan maxaan hogaamiye noqono laakiin hadda madaxweynuhu wuxuu inoo caddeeyey in na tusay inay dhalinyartu ay fursad u helayaan inay qarankoodu shaqeeyaan taasina waxaa daliil u ah dee wasiiradii aad arkaysaan anigeedii arkaysaan boqolkiiba siddeetan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu qalinkiisa qoray waa dhalinyar marka waxaan leeyahay madaxweyne waad asiibtay waadna la heshay qaranku wuxuu u baahan yahay dhiig fresh wuxuu u baahan yahay maskax imikad day soo korayso dhalinyartuna waxay u tahay dhiirigelin nin waliba inuu higsan karo inuu mar un qarankiisa u shaqeeyo taa haddii aan ka gudbo waxaan kaloo madaxweynaha ugu hambalyaynayaa maanta intii uu joogay horta intuu dalka hayay uu madaxweyne ka ahaa maanta maalinay kaga dhowdahay aqoonsiga ma jirto waxaynu raadinaynay oo dhowr iyo soddonkaas sana aynu daydayna waxa weeyaan waa aqoonsigu aqoonsigiina maanta waxaa keenay madaxweyneyna jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi insha allah goor dhowna waxaan filaynaa in aqoonsigaas lagu dhawaaqo hal dowlad ma aha laba ma aha in ka badanba aynu filaynaa in goor dhow lagu dhawaaqo waayahay waxay su'aali taala maadaama aqoonsi la sheegayo oo aqoonsi dalkii la aqoonsanayo maxaa ummadihii jaarka aynu nahayn ka qaylisiinay number 1 ay ka tahay Soomaaliya waxa weeyaan hortu dalku dhowr iyo soddon sano ka hor dagaal ayuu soo galay lagu raggii dhintay ee dalka u dhintay waxay ku dhinteen ayagoo raadinaya inay ubadkoodu ku noolaadaan sharaf sharaf ku noolaadaan waa sidaan innaga sharaf ugu noolaan lahayn maanta waan ku noolna waad arkaysaa maanta marka nin xamar jooga uu ka hadlay uu leeyahay bad Soomaaliya ay leedahay la qaatay horta ninka xamar jooga maxay naga dhexeen wax aan jaarnimo ahayn mise waxay arkayaan waxay siraahdeen aan u malaynayaa odayaashii hore dagaalamay jiray way gaboobeen maanta qaar yarin ma joogaan waxaan maanta leenahay halkan fariin aan uga gudbinayaa oo aan leeyahay horta qolada xamar joogto anigu waan la soo joogo waan la soo dhaqmo waan garanayaa dhaqankoodu kelmadda ka soo baxda kelmad runa ma waa kelmad beena waxaa TV-ga la fadhiyan wax xaqiiqa ma aha waxa weeyaan waxaan leeyahay odiga meesha hayste Xasan Sheekh iyo xulufadiisa waxaan leeyahay Soomaaliland waxa weeyaan maanta waxaa jooga dad u diyaar ah in ay u dhintaan inay ilaashadaan sharaftooda ilaashadaan hantidooda ilaashadaan qoysaskooda badana innaga iskare innaga kiraysanayna innaga munaafacsanayna cidna la maamuli karaysaa ma jirto waxaanan diyaar u nahay haddii maanta odayaashii hore u dagaalamo madaxweyneheena Muuse Biixi uu ka mid yahay oo wasiir maxamed kaahin uu ka mid yahay maanta waxaa soo bixi doonta haddii aad isku daydaan tallaabo qalda inaad qaadaan mujaahidiin cusub oo anigaa number 1 ka ah waxa weeyaan soo diyaar uma nihiin inaan nafteena u hurno rag iyo dumarba inaynu dalkeena difaacanno soo diyaar uma nihiin inaan u dhimanno marka waxaan leeyahay Soomaaliya kelmadda dhalinyartii aqoonyahanadu maanta ay ku dhawaaqayaan maqla oo la socdo ha isku maalin dhaweyda waxa dhacday anigu Addis Ababa joogo oo arrin shaqo u tagay ayaa nin dukaan igu soo galay wuxuu ugu yiri reexamar u ahaa aboo Soomaaliland ma ka imaaday
markaas aan ku yiraahay Soomaaliland ka yimid marka mid meesha deeyo ku yiraahay masuul markaas soo yiraahay boo badana idinka lahayn iska gadan oo samxaway markaas aan ku yiraahay waan carood waxaan ku yiraahay horyahay Hargeysa ma waxaad Soomaaliland ma waxaad moodaysa in cambe lagu dhuuqay waxaan ku yiraahay Soomaaliland waxa kaaga soo horeeyay dad adag oo dalkooda difaacanay marka waxaan leeyahay innagu aan foojignaano waxyaabahan beenta laga sheegay TV-yada la leeyahay Itoobiyaan idin imanaya dalkiina la qabsanaya waxaasa la yeelaya waa been waxaana loo diidayaa horumarku waxaana aaminsanahay maanta xiriir ganacsi haddaynu yeelano dalkeenu jaarkana Itoobiya weligeedba waynu lahayn dhalinyarta reer Soomaaliland ee jaamacadaha ka qalin jabinaysa aqoonta leh boqolkiiba boqol inay shaqo heli karaan fursado badan ayaa barta inoo yahay waxaynu noqonaynaa dalalka geeska Afrika ugu qanisan marka waxaan leenahay Allah aanu waxaan leeyahay aan ku ducaysanayaa salaad subax iyo salaad leylba ilaahay aqoonsiga ha ino fududeyn ilaahay marka waa waxaan shartoodan ilaahay naga qabto waxaanu leenahay dalkeenu inu midowno Soomaaliland ha noolaato oo ha noolaato ha jirto aasaasaha kuliyadda Miami College waa Abdicasiis Qaasim Xuseen odaygayga weyn waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta maareeya ku xigeenka madbacadda qaranka iyo shaqaalaha dhammaan kuliyadda Miami College iyo kooxda kuliyadda Miami ee ka socota banka dhexe maadaama imika Miami College xubin ka mid ah uu banka joogo aad iyo aad u mahadsan tihiin marti sharaftiina nagala soo qayb gashay xafladan iyo anigoo maanta marti ku matalay waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka qalin jabinaysa kuliyadda Miami College anigoo idinkugu hambalyeynaya magaca waalidiinta magaca macallimiinta magaca maamulka kuliyadda Miami College waxaan u malaynayaa ardayda maanta qalin jabinaysa waa ardaydii aan xiisadaha u dhigi jiray ma haddadaas ku xusubna waxa weeyaan kuliyadda Miami College mira dalkeedu laisma weydiinay siyaasiyiinta ka soo qayb gashayna waa Miami College sababtoo anigoo macallin ahun bay ka soo qayb geli jiray maantana kuliyadoodii u yimaaday kuliyadda Miami College waxa calaamad u ah ardaydii wax ka baratay oo maamulka Xamse uu ka mid yahay ayaa maanta maamulka ah macallimiintii wax ka dhigaysayna oo aniga aan ka mid ahayna maanta qarankii u shaqeynaya taasi waxay daliil u tahay dad tayo leh inay joogaan dad tayo leh inay soo saarayaan waxaan idin leeyahay horta marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaadba hambalyo hambalyo laakiin aqoontu maaha mid dhammaata saddexda kuliyadood ee aad ka qalin jabisayn maanta halkan aad ku fadhidaan qaybta luqadaha qaybta business administration-ka iyo qaybta computer science-kaba